xusbiga wadani maanta isagoo cod dooraya, isagoo cod dooraya oo wax inaga raba ayuu degaamadeenna wuxuu ku qoray xafiiska xusbiga wadani ee Baha Habar Yoris baa loo codaynaya, xusbi qaran baa loo codaynaya. Ninka maanta qoraligood ku dhigay Baha Habar Yoris miyaanu ii sheegin inaan Habar Yoris mooy cid kale jirin oo cid kale noolayn oo aan cid kale wax la siinayn. Maantuu wax doonaya buu ku qortay, maalintuu waxaya muxuu samaynaya? Run aan isu sheegno, waxa weeyaan cid waliba meel bay leedahay, cid walba meel baa wax ugu jiraan. Yaa waxaan sax ahayn laynoo sheegin, yaa waxaan sax ahayn laynaga dhaadhicinin, yaan dimuqraadiyadda iyo wixii aynu doonayn inaynu qabyaaladda kaga guurno ee xusbiyada u samaysannay kulmiyaa layna yidhahaa, xusbiga kulmiye, xusbiga wadani ee Baha Habar Yoris. Dee wax kaluu keenayba waa qabyaalo cad, qabyaaladna maanta diyaar uma dhihin. Marka waxaan leenahay xusbigiinna ku caddaada maanta laga bilaabo muhmilkii wuu dhammaaday. Inama laydiin soo diraa way dhammaadeen, inama la yidhaaha taga coodale waa u dhalateere oo meel ay marayaan caqligooda iyaga la caayay, dee kuwa aqbali mayno. Marka waxa weeyaan aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin xafladda wanaagsan. Haddii waxqabad xaqiiqdii jiro ama cid waxqabad laga sugayana, waxa weeyaan maanta kulmiye aynu ka sugaynaa. Kulmiye wuxuu waralkaa waa maxay dee waryaa hoy wardee naga daaye waa maxay dhali oo qoladan marya cadaad dee waaba rabshadee ururkooda mooyaane maxay wadaan ma wadani hoosta kaiif. Waxa weeye waxaynu isu sheegaynaa aan isdhegaysano yar yaraan isdhegaysano. Maanta Soomaaliland degaan baa u faara